hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa sheegay in dalkiisu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya Ruushka, isla markaana waxa uu ku yeedhay wadamada reer galbeedku inay ka dambeeyaan dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukrain. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday dalka Iiraan, waana booqashadii labaad ee uu ku tegay dibadda tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukrain bishii Februari. Waxa uu Putin sidoo kale Iiraan kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, waxaanay kulanka kusoo hadal qaadeen dagaalka Suuriya, iyada oo Ruushka iyo Turkiguna ay ka wada hadleen dhinacyada isku haya colaadda Suuriya. Xi Jinping Putin wuxuu booqasho ku tegay dalalka Tajikistan iyo Turkmenistan, waana laba dal oo hore uga tirsanaa midowgii Soviet, waxaana labadan waddan ka taliya hogaamiyeyaal kaliga u talisa oo saaxiibo dhowna la ah Ruushka.